waxaa weli socda kacaanka dhismayaasha degmooyinka hargaysa oo qorsho uu yahay in dhammaanba sagaalka degmo laga dhiso dabaqya casri ah dhismahan idiin muuqda waa dhismaha loo dhisayo degmada maxamuud haybe oo ku dhowdhammaad dhowaanna xadhiga laga jarayo xogayaha fulinta ee dawladda oose argaysay injineer siciid nuur jaamac wuu ku guda jira waajibaadkiisa shaqo ayaa saaka kormeer ku tegay dhismaha cusub ee xarunta degmada maxamud haybi oo laga wado shaqooyinkii ugu dambeeyey intaasi ka dibna la gudageli doono abaabulka qabanqaabada xafladda xadhigasalka dhismahan oo dhowaan ka dhici doonta isla xarunta degmadaasi dhismahan ayaa noqonaya kii saddexaad ee dhowaan xadhiga laga jari doono muddo laba sanno gudahooda waxaana iyaguna socda dhismayaasha degmooyinka axmed dhagax iyo axmed macalin haaruun xogayaha filinta ee dawladda hoose ayaa faahfaahin ka bixiyey halka uu marayo dhismahan cusub iyo goorta ay suuragalka tahay in xadhiga laga jaro maanta kormeerka wxaan ku soo marnay dhismaha cusub ee loo dhisayo degmada maxamuud haybe oo runtii imminka muddo sannad ku dhow soo socday oo aan doonayn halka bulshada uga warbixino aludhismihii marayo smuuqaalkaba a ku daawateen maadaam bulshada reer maxamuud hebe aynu wada dhisanayno adal dowlad hoose ahaaniyo dadweynahaanba ra amba maxaanku ia rahu baxay bulshadubiisay waxanu jeclanaakin bulshadii wax ku bixisay ama dadaalka qaybka ahayd inaanu ogeysiino nu dhismihii meel wanaagsan marayo dhismihii gabagaba yahay dhismo qurux badan noo dhismay si wanaagsanna uu u socdo qalitygiisiyo tariyadiisana la ilaaliyey dhowaanna insha allahu tacaala xafladii xalika jarka aynu qabsan doono intaasaan doonayn bulshada la wadaagno sida kale waxaandoona halkan noga mahadceliyy shirkada ilaa hada si shaqada u wado inay si wanaagsan tahay injineerada dowlada hoose runtii halkanala joog kuwamaqanba iyaguna ay ku foogan yihiin inay leelaashadaan wixii shirkadda lagula heshiiyey oo ay ugu horayso quruxda iyo tayada in la helo xafiisyo wanaagsan oo degmada maxamuud heybe ay runtii mustaqbalka dhow ay ku shaqayn doonto